qaar ka mid a salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada gabile ayaa taageeray inay dowladdu wareejiso haamaha shidaalka magaalada berbera. Warkaasina waxaa inoo haya maxamed xasan. qaar ka mid a odayaasha iyo salaadiinta iyo madax dhaqmeedka gobolkani gabiley ayaa maanta markii ugu horreysay taageero u muujiyey wareejinta haamaha shidaalka magaalada berbera ee ay xukuumaddu qorshaha ugu wareejinayso haamahaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen odayaashan iyo madax dhaqmeedkani in ay horumarka haamaha shidaalkaasi ku xidhan tahay in loo gacangeliyo shirkad iyadu gacanta ku haysa haamahaasi, waxaana xuseen in xukuumadda mar kasta looga baahan yahay in aanay cidna u daba fadhiisan. Wixii ay isleedahay waa horumarka haamaha shidaalka kaasi. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene iyagoo ka hadlaya waxay dhahdeen sida tan: waxa weeye horta nin walba waajibkiisa inuu gartaa wanaagsan, nin walba waxbuu mas-uul ka yahay, ninka mas-uuliyaddiisa in loo daayay inta waqtigu ka dhammaanayo ila kontara ilaahay lama ogerin. Waddanku siduu u dheeyahay inuu isagoo gacanta ku qabto maamulo, hagaajiyo, waxaan leeyahay horumar badanna uu ka sameeyo waddanka. Maantana inta yaree keentay qaylada ee haamaha, waxa weeye haamaha lama iibin, lamana iibinayo dekedda, lama iibin, lamana iibinayo haamaha. Alla naxariista maxamed xaaji ibraahim cigaal wuxuu ku wareejiyey total 3 sano noolaa iyo 8 sano oo joogay riyaale, intaaba total baa gacanta ku haysay. Dowladda maanta aan dooranay markii ay dhalatay axmed maxamed maxamed siraaya ka wareejiyey wuxuu dhiibay isaga gacanta ku hayay. maantana waxaa lagu wareejiyey muwaadiniin reer somalilana madaxweynaha dambe yimaadaan isaga amarka iyo hawshaba leh. war mucaadku awliis aan qabsado dowladdana xaawlahoogaa loo daayo masalan jabuuti oo kale dikaddu way karaysan tahay, eerboorka uu karaysan yahay, laba dikadood baa karaysan, weliba ajanibi baa la karayay. maantaa waxaa la leeyahay dad wataniinaa loo dhiibaya. war akala garan waxa dowladdeenna waajibkeeda iyo waajibaadka mucaadku waa kala garta. dowladdu in nin walba xilka wuxuu hayaa intuu hayo xaq u leeyahay wixii u danmoodo. wax kasta oo madaxweynuhu uu tallaabo dadka kamuuda madaxweynaha dadka ma dadkaa doortay wixii maamulkiisa uu ku fikirkaa waa waxaan ugu doobna weyaan aha gobolku gobol mucaarida maaha, maamulka joogaana mucaarid maaha, odayaal ahaanna waxaanu ku shaqaynaa maayirka hadafka maayirka iyo ka guddoomiyaha gobolka iyo ka madaxweynaha iyo siyaasadda dowladda aanu ku shaqaynaa. haddaanu odayaal nahay xisbiyada ka hadli mayno, waayo iyaga isoo xisbiyada ka hadli mayno, annagu xisbiyaal ma ihin. waxaan se leeyahay waxaanu ku shaqaynaa hadafka gobolka maayirka, balasaabka, golaha deegaanka, gobol dadweynaha ma aha gobolkani gobol mucaarida, horena waad ogtihin. waxa odayaashii hore ku hadleen baa laga qabay xalwaca garsaacdi waxay ku hadleen ayaa laga qabay gobol ahaan ma madax dhaqameed ahaan annagu kulley horana waxaan ugu adeegsanay dowladda, hatan iminkana waxaanu adeecsannahay un dowladda. waxa weeyaan sidii shaamigii hore odayga aabow ku dhawaasiyey da ina aynu adeecno ula afrigayna. si kastaba haatee waa markii ugu horreysay odayaal kasoo jeeda gobolkani gabiley ay taageero u muujiyaan wareejinta haamaha shidaalka magaalada berbera. waa maxamed xasan sheekh maxamed juba, telefishinka caalamiga kansan tv, magaalada gabiley.